shirkadda korontada siisa magaalada Burco ayaa xalay munaasabad waxay ku qabatay magaaladaasi iyadoo qaar ka mid ah shaqaalaha shirkaddaasina abaalmarinno lagu doonsiiyay. Wariyeena Shaafici Maxamed ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray. Waa mid ka mid ah munaasabadaha gaarka u ah dhiirigelinta shaqaalaha. Taasi waa shirkadda leerka ee Heeko sanad waliba u qabato shaqaalaheeda, islamarkaana ay ku abaalmariso shaqaalihii ugu shaqo gudashada wanaagsanaa. Munaasabaddan oo ka qabsoontay howlka Balaasi ee magaalada Burco ayaa gaar u ahayd abaalmarinta shaqaalihii ugu shaqo gudashada wanaagsanaa sanadkii tagay 2019, waxaana goobjoog u ahaa munaasabaddaasi maamulka iyo madaxda shirkadda leerka ee Heeko iyo badi shaqaalaha shirkaddaasi. Maareeyaha shirkadda leerka ee Heeko Khadar Jibriil Aadan, gudoomiyaha shirkaddaasi Maxamuud Axmed Liibaan iyo xubno kale oo ka tirsan boordka shirkaddaasi ayaa amaanay dadaalka shaqaalaha, iyaguna sheegay inay mutaystaan in la abaalmariyo. Shirkadda Heeko runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha leerka ee Soomaaliland. Cidda heerka gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Soomaaliland ku hormuud noqoto cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Anigoo idin kala saaraynin wiisha aad shirkadda gaarsiiseen waa idin garana runtii waa farxad weeyaan. Shirkaduna waa idin mahadcelinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba loogu baahanyahay inay halkaa ay maaltay ay shaqada gaarsiiyeen meel ka sii wanaagsan ay sii gaarsiiyeen. Cidda u shaqaysaana rasmiga ah ee aan shaqaale u timin ee aan sharaf ku leedin waa ka sabab doonaada. Waxaan aad iyo aad isku baraarujinayaa adigoo idinku kalsoon, adigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad kastamarka si fiican ula dhaqantaan, sidaa idinkoo masaliisi ka sii wanaagsan aad usii adeegtaan. Injineerada ama odayaalada shirkadda ka shaqeeya shaashada daawada mishiinay kala bandaraan iyo mishiinyadu ay magaalada jiro taaska ku sii saaraan ma jiro. Magaalada leenkaa loo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala bandara saatabaadka ku isbedelaya gurubkaas sidaa saa ubaxay ma baxaya. Haddaan caawa ugu soo toosa saa usoo shiro ugu soo saaran sima baxaya. Yacni waa horumar technologiga casriga ka gaadhay waxaan mu gelinin soolarkiiba mu gelinin. Waa dhabtiin inaanu shirkadda ugu horeysa hadda soolarka nahay. Waxa weeye caawa waa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye mahadnaqii shaqaalaha weeye idinkaa caawa iska leh. Waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa. Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaan idinla qaybsano abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimayntii laydinku sameeyey sanadkii 2019kii. Naanu waxaan qabaa kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiyaa waa laga leeyahay shaqada waa laga saari lahaa, waayo kontankii buu ka horseeyaa boqolkiiba kontankii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heeko. Runtii shaqadiinnana way wanaagsan tahay. Waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaado. Waxaan faraag ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo layd, dadkii daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeega haysan waa adeeg aad iyo aad wafdhabar u ah nolosha, waa inaan aad iyo aad aynugu dadaalo. Waxaan u qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda leerka ee Heeko oo iyaguna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa ka darin celiyay dhiirigelintan loo sameeyey, waxayna sheegeen inay labanlaabayaan shaqada ay hayaan. Waxaan leedahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo maxay haytay inoo garab taageen maamulkeenna. Runtii waxaa la oran karaa shirkadaha geeska Afrika waa shirkadda ugu maxay haytay ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon ee maxay toy surfacekay bixiso nambarooyin. Waxaan lahay ama shirkaddu Heeko tahay waa shirkadda bura ee geyiga ama geeska Afrikaba bixisa adeeg, adeegaasoo ah
dab ka ah loo yaqaano 33 cafe waxaan ugu keenay shaqo sheerina inaan gobolada taana sabalgareyno ama ay su'aalaha ay qaataan runtii waa muhiim in shaqaalaha la dayweeyo oo markii ay fadhiga la reebo xeer saaro waayo waxbarta shirkad waxaan isbuunnay inaga iyo maamulka oo iskaashan guushi aynu gaarnay inaan isku hambalyeyno sidoo kale haddii bartamaha uu ka horreynayo inta laaba almariyo oo ninkii dheereeyay da laaba almariyo si ka kala birta uu u daydo oo uu dhigo uu noqoto mudadii shirkadan aad joogtay ama aad ka shaqaynaysay maxaa ka faa'iido ama aad ka faraxsatay shaygaasina waxa weeye dhinacii aqoonta haddii aanu eegno mid kastoo naga mid yahay markii uu shirkadda yimid iyo maanta haddii aanu isbarbardhigno aqoontii markaa mudadeyntaa leeg ee uu shirkadda joogay uu kordhay dabcan waxaynu arki karnaa inay tahay yacni aqoon ballaaran oo weyn aqoontaasina yacni wax dee kharash ama lacag yar lagu qiimeyn karo maaha xaqiiqata gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii taga ee 2019 iyadana ay dhanka kale ay qaar ka mid ah shaqaaluhu shahaado sharaf ku maamuuseen maaliyaha shirkadda leerka ee Heeko Shaafici Maxamed Ibraahim telefishinka caalamiga ee Somali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Tawdheer.